waxaan rabaa inaa u garadka iyo odayaasha iyo ikhyaarta iyo dhalinyarada wiilal dhalinyaraha habeen hadda aan dheereen bay casho waxay iigu sameeyeen dhuusama reeb marka waan kulanay way ii sheekeeyeen waxay ka shaqaynayaan waxbarashada raggan maanta uga sheekeynaya waxbarashaday ka shaqeeyaan marka waxaan ku yidhi maxaa idinku dhaliya adinkoo dhallinyaro ah inaa is-abaabushaan oo aad waxbarasho ka shaqaysaan oo weliba de waxbarashaday ka shaqeeyaan magaalooyinka waaweyn maahe tuulooyinkay ka shaqeeyaan inay waxbarashada gaarsiiyaan bay ka shaqeeyaan marka maxaa idinku dhaliyaan ku yidhi waxaan nagu dhaliyay ugu dhaheen wiilka dhallinyarada ah ee halkan hadda ay usoo qaateen tusaale usoo qaateen waxay yidhahdeen wiilka dhallinyarada ee xananbuuro xabadda ka ridaaya intaan baranoo kale hadduu baran lahaa inta qori qaata xabad ma rideen marka dembi annaga aan leenahay ayuu xabadda isaga ku ridayaa laysma dileen haddii dadku waxooda barteen adiga intaad qori qaadato inaad dad soo dishaa kaama suurtaod horta nolosha iyo dareenka ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka geliyey laakiin waa lagu abuuraa waxyaabaha aasaaska u ah oo in la wada noolaado asalka ka ahna dee is-ixtiraamka iyo kala mudnaanshaha iyo qadarinta asalka ah odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo mas-uuliyiinta iyo ciidanka dhammaantood runtii waxaan ka codsanaynaa in horta waxaani foolxumo dhibic madow oo nagu taallay waaye dhammaanteen in la zuuliyo oo la tirtiro aynana nagu soo laabanaan idinka codsanaynaa waxaan idinka codsanaynaa qof walba kuwa dalka jooga ninbaa hadda siciid u ahaayaan u malaynayaa wasiirka ninkii ka hadlaya dadka dibadda jooga dad waxaa jira dibadda ku nool oo balaayo afuufa gruubisay samaysteen whatsabyay leeyihiin balaayay ku huriyaanay ka shaqeeyaan heb reer hebel waa la buriyey yaan la soo ceyrsanin reer hebel saanaa la yeelay xaggay ka dhacday balaayay abuuraan un suu maantoona u ordaayo oo shaqadiisa gaarka u haysto habeenkii firaaq markuu soo helo kuwaas dhibaataysanuu dhibka usii kordhiya oo uu ka shaqeeya horta iyagana hadda inayna maqlayaan amayna daawadaan amayna arki doonaana ayaan rajaynayaaye ilaahay ha uga cabsadeen gacantooda iyo qoraalkooda iyo qalinkooda oo ha ku nabadgeliyeen haddayna wax tari karin dhibaatada iyo colaadda yaysan hurinin qofkaan kelimad fiican aan sheegi karin qofkaan dadka wanaagga u tilmaami karin yoonan xumaatada u horseedin ha ka daayo waa laysku kaana dariqiil ma noqonayso walaalaa tihiin waa wada degan tihiin darisaa tihiin shal galab intaan ka baxnay waxaan tagnay qaybtaas kale dhallinyaro waxaa nala socotay kuwa halkana xaggay raggii kale ugu tageen ani xataa waxaa la yidhaha ina ayaa tahay isma lahayn ninka dhallinyarada meesha jooga xataa dee waalidkii xataa inuu ka saayo ma u malaynayn aniga ina ayaa tahay in hebelaan ahay markaan ku yidhi gadaal wuu sii dhammaystira dhowr xaboo kale ugu sii dar ayagana qof qofay isu yaqaaneen qof aad taqaanoo saaxiibka ahoo aad isla nooshiinood shaah isla cabteen se inta qori isugu qaataan isu dishaan waa wax cajiib ahoo dee maogtahay sometimes aadan filan karin xataa inay dhici karaan laakiin way dhacaysaabo hortanaday taalla waan u jeednaa caqligu ha shaqeeyo qisas badanaa jira xuruubta iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinkan dhacaahay dadka saameynay ku yeeshaan awlaadday ciyaalkay saameyn ku yeelanayaan quluubta dadkay saameyn ku yeelanayaan wada noolaashahay saameyn ku yeelanayaan hadda waxaa laga hadlayaa labadan reer isma dagaalami jirin colaadi kama dhexdhici jirin ayaa hadda laga hadlayay laakiin dee hadday soo laalaabato waa dhammaanaysaa isma dagaalami jirin meesha ay joogto marka in lagu hakiyo u baahan tahay waxay u baahan tahay in laysu tanaasulo waxay u baahan tahay in laysu sabro waxay u baahan tahay inaan la xifiltamin hal xabana waa idin sheegayaa tiimkan kaloo saaxiibadeena ee wasiirada iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo khiyaarta kale oo aan wada shaqaynayna maalmihii lasoo dhaafoon laba dhinac ka shaqaynayna annagu dee laba gruub ma aynaan ahayn hal gruub aan isku ahayn shaqada annagu hal gruub wada ahoo midaysanaan wada wadnay laakiin markaan iswarsanno waxa inta ka cabanaysaa xaggana ka cabanaysaa hal xaba kumay kala duwana exactly waxa aad sheeganaysaa qolo walbaa sheeganaysaa maalinta dagaalku dhacay ha ahaato yaa gardaran ha noqoto wax la kala haysta ha noqoto isku wax yacni marka dee horta waxaad ogaataan qabiilku isagaa saxsan isagaa isla fiican isagaa ilaahay ku xiran isagaa u dhow isagaa u fiican qabiilka saasaha nin walbaa ka tirsan yahay mandiqa qabiilka iyo caqliga iyo sida u fakaro horta soo dhigta inaad saad u fakaraysa qofka kalena u fakaraaya talada ku darso bitaali waa inaad ogaataa waxaad aaminsan tahay inaanay saxayn waa inay maskaxdaada gashaa waxaad aaminsan tahay waa lagugu shubay lagaamana shubinaa laga sheegay maxamed siyaad barre waxbaa nala ku shubay waa nala ku shubay waa nala ku shubay qabiilkaagaa fiican qabiilkaaga saana isaga laga gardaran yahay isagaa la dulmiyey isagaa la dilayaa ayaa qof walba lagu shubay maskaxdiisa laakiin sida saxdahay saas ma wada ah adigana waad gardaran tahay waana lagaa gardaran waa lagaa gardaraan karaa adigana waad gardaraan kartaa waa inaad qaadataa go-aan ah
inaad wax ka khaldan yihiin inta aadan qaadan in laga khaldan yahay adigu inay wax ka khaldan yihiin aanad qaata marar badan aan markii la wada hadlay xagga ciidana ku jira xagga askariya jooga xagga xabada ka soo dhacday in dhaha la iska tiraatay dhinaca kale ka soo dhacday xaggana way ka dhacaysaa dhow dhow anaga waa dhex joognaa dhow dhow inta ka dhacay intana way ka dhacay markaasa cadaala la soo caa waxaa la leeyahay xagga xabada ka soo dhacaysa laakiin ana u jeeda dee dhinaca kalena way ka soo dhacaysaa anaga labada dhinacba inay ka dhacaysa waan maqlaynaa ma maqlaan dadka iska soo horjeeda markaas isku ridaya baasha hal dhinacay arkaan dhibaatada ka jirta bis horta indhihiina intaad furtaan labada dhinac dhibaatada ka jirta wada arka culayska idin hor yaalla wada arka waxa idinka dhexeeya wada arka waxaad isu tihiin wada arka waad heshiin kartaan waxaad isku haysaan wax weyn ma aha waa wax yaroo laga gudbi karo waxaan idinka codsanaynaa inaanan nagu soo laalaaban arrintan waa la isku dayey dad horaa isku dayey waad ogtihiina waxbaasi ka noqday kuwo kalaa isku dayey waxbaasi ka noqday marka dambe innagana hadday wax si naga noqdaan oo talina socon weyso waa adkaanaysaa in meesha ay gaarta laga soo celiyo maanta meesha aan joogno aan ku wada adkaano ha laysu tanaasulo ha laysu sabro waxa aad ka tegayso iyo waxa aad qaadanayso inaad isu miisaantay u baahanta sometimes waxaad dhibsanaysaa hadda daraad haddii la joojin lahaa ama toban beri ka hor la joojin lahaa ama toban beri ka hor ay dhibaatadu naga dhammaan lahayd maantay wiilal aan weynaanaan weyne oo noo noolaan lahaa waxaana la hubaa hadday nagu soo laabato ilaahay ma qadaro laakiin hadday nagu soo laabato way joogsan doontaa un xabadu marka wax joogsan doonayaanaan isu weynin yaynaan wiilasha u laynin waad ogtihiina waa la isdagaalami jiray qabaa'il intaanaad isdagaasheen intaanaad isku dhacdeen maantana heshiisaad ka tihiin waad ka soo gudubteen kuwaad maanta heshiis ka tihiin wiilashii ku dhintay waa ixanuujinaysaa shala galab rag badan baa ila joogay wiil yaroo dhallinyarahon meesha aan kula sheekaystay hadalku ugu yiri wiil yiriisoo ahaa waa wacay waxaan ku yidhi iskuul ma dhigataa markaasuu ugu yiri maya markaasaa waxaan ku yidhi aabbaha inta u tegtid waxaa tidhaahdaa haddaadan iskuulka igeynin aabba aniga adiga waan kala dhimanaynaa da'daanaad gaartay inaad iskuul dhigato waay laakiin hadal xanuun badan uu igu jawaabay wuxuu dhahaa aabbahe waa dhintay markaasaa waxaan ku yidhi yaa dilay markaasuu dhahay dagaallo un qabiil oo aan garanayo dhacay oo yidhi dagaalkii hebel ahaa uu ku dhintay meel hebla waa maxaa la yidhahdaa waa la dilay way dhammaanee bahashii ilmaha yaan la agoonteyn caruurta yararka aabbayaashooda yaan laga dilin xuqubayaan la kasbanay waxaani waa dhammaanayaa.